xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee u ciidaya xukuumadda Soomaaliland waxa uu ugu baaqay in hay'adda UNDP markaasi laga saaro gudaha Soomaaliland. Xogayuhu waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xukuumaddu ay qaato tallaabo ka dhan ah hay'addaas oo dalka looga eriyo. Waxaa ka soo warramay wariyahayaga Axmed Daahir Nuux oo RTN uga soo warramay Hargeysa. xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka wuxuud maxamuud cali salemaan ramax oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga wuxuud ee magaalada hargeysa ayaa waxa uu xukuumadda ugu baaqay inay gebi ahaanba dalka ka saaraan hay-adda UNDP oo uu sheegay xogayuhu inay deegaano ka mid ah gobolka sanaag ay hay-addani ka dhisayso xarun loogu talagalay baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. waxaa laga taagan yahay gacmo maran dhaqdhaqaaqa xukuumaddaada iyo fulin la-aanteeda. waxaa og tihiin in baran maanta iyadoo aanay xukuumaddu wax tallaabo ah hore aanay ka qaadin baran oo ka mid a dalka jamhuuriyadda Soomaaliland in UNDP ay maanta qandaraas ku bixisay oo dhis ka dhisayso ay tidhi waxaa loo dhisayaa baarlamanka gobolka Majeerteenya, runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro baanu leenahay. waxaa looga baahan yahay wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynaha inay u qoraan UNDP tallaabo sharciyana ka qaadaan, dalkana ka saaraan hay-adahaasi faragelinta qaawan ku haya qarannimada Soomaaliland iyo kala qoqobkeeda runtii ka shaqaynaya inay tallaabo adag ka qaadaan. dhanka kalena waxa uu xogayuhu arrin la yaab leh ku tilmaamay khilaaf uu sheegay inuu ka dhex taagan yahay golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biix. xukuumaddaydii hore haba yaraatee waxway ka jireen mas-uuliyiin ka wada hadasha miidiyaha, tanise dee waa qaawani baabay u wada hadlayaan, taasna markiiba tallaabo degdega laga qaadi jiray. madaxweyne ma iska celida markaa tidhaahdo wasiir hebel ku soo ashtakoodo ee wasiir hebel ka ashtakoodo ayaad labadaba ku tidhaahdo iska celi, dee iska celintaadii burbur bay keenaysaa. kii kastee loo tagaa wuxuu leeyahay aniga madaxweynuhu sidan buu igu yidhi ninkii igu beeninaya soo baxo. ugu dambeyntiina waxa uu master ramax baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta soo noqnoqotay ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, isla markaana waxa uu xukuumadda u soo jeediyey dhaliilo kul. taasi iyo baaq nabadeed beelaha walaalada ah ee had iyo jeer ala shaqaaqadooda aad inoogu soo noqnoqotay koonfurta gobolka Sool iyo degmada Eelafweyn oo runtii aan canaanteeda iyo eeddeeda saarayno, wixii lagu heshiiyey fulintii xukuumadda ayaa inoogu xilsaarnayd. mar walba markay dub u dhacdo, sidaa wada ogtihiin, waxaa ka imanaya goldalolooyin baa ka imanaya. bishii hore kowdeedii ayay ku egayd muddadii loo ballamay Eelafweyn, waa la ogeydeen ilamaa iyo maanta hadda oo wax ka dhaceen ayaa gurmad lagu tegey. Axmed Daahir Nuux, nasabka RTN TV, Hargeysa.